howlgalka midowda afrika ee soomaaliya admis ayaa sheegay in howlgal wadajirah kooxda al-shabaab looga saaray keimaha deegaanka cali fooldheer ee gobolka shabeellaha dhexe islamarkaana khasaarooyin culus loo gaarsiiyey kooxda halkaasi war-saxaafadeed ka soo baxay admis ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada burundi ee uganda ee qaybta ka ah howlgalka midowda afrika e admis ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo dagaalaanada deegaanka ee macawsleyda wuursaxaafadeedka ayaa intaasi waxa uu ka daray in howlgalku uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhulka iyo madaafiicda ah kaasi oo lasoo gebagabeeyay xaddii kowdii oktoobar si maleeshiyada al-shabaab looga sifeeyo keymaha tuulada califooldheere ee gobolka shabeellaha dhexe taliyaha guud ee ciidamada admis ayaa yidhi keymaha califooldheere waxaay si gaar ah sannadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istaraateji ah oo ay argagixisadu ka qorsheeyaan weerara lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado madxaha qarxe ayuu yidhi wakiilka midooda africa ee soomaaliya ahna madaxa admis danjira maxamed al amiin ayaa u mahad celiyey ciidamada iskudhafka ah ee weerarka ku guuleystay waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh ay ciidamada admis iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ugu jiraan weeqitaanka al-shabaab admis waxaa si buuxda uga go-an fulinta qorshaha kala guurka soomaaliya kaasi oo ku dhammaan doona in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka soomaaliya ayuu yidhi wakiilka midooda afrika ee soomaaliya sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay ciidamada admis iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ka haya fariismihii lala wareegay waxayna ka sifeynayaan al-shabaab kooban oo ku haray deegaano ku yaala waqooyiga degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe dowlada califooldheer ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa muddo toddobaadyaha waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ciidanka macawisileyda deegaanka iyo al-shabaab kaas oo markii dambe dib ay u biereen howlgalka midooda afrika ee admis iyadoona admis hadda sheegtay in lasoo gabagabeeyoy howlgalkaasi dhinaca kale dowladda federaalka ee soomaaliya weli kama ayna hadlin howlgalkan admis ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey